dowladda soomaaliya makadhabba la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxda sare ee dowladda soomaaliya waxay ku celceliyeen in la dagaalanka musuqmaasuqa ay siinayaan ahmiyadda ugu weyn, waxayna ballan qaadeen la dagaalankiisa. Ku dhowaad sannad ay dowladda jirto, weli lama dhisin guddi madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, weli maxkamad lama horkeen kiis la xiriira musuqmaasuqa. Haddana waxaa la rumaysan yahay in musuqmaasuqu uu yahay dhaqan si maalinle ugu dhex jira hay-adaha dowladda. Soomaaliya waa dalka ugu musuqa badan adduunka, sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay ee Transparency International. Sidaas oo tahay, guddiga qaran ee la dagaalami doona musuqmaasuqa waxaa loo qoondeeyey $300,000 oo keliya sannadka oo dhan marka laga eego miisaaniyaddii 2018. Waxaa ka dhaqaale badan agaasinka bii'aada iyo durjoogta, Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, hay-adda cilmi baarista fanka iyo suugaanta, guddiga qaxootiga qaran ee barakacayaasha, guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo xitaa la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha. Haddaba, dowladda Soomaaliya ma ka dhab baa la dagaalanta.